الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وغير المسؤولين قبل كساحل قدومي كحجينك دلمة بربلاء كحجينك قدومي وحبر الشدة قبل كساحل مسؤولين تكلكوا الصعداء اسمه حديدة وسارد وحبر الشدة هون مرة ساينسكا مسؤولين تكلدوان مع ملاش تكسيرة قوب تتنفردية أرديدا كوب قيمها بدن له عملنا أو كلون halkan jooga ee diyaarka u ah inay nala dhageystaan barnaamijka loo wado dhamaantii waxaad ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh runtii sharaf weyn bay tahay maanta halkan idin kala qayb galo goob joogidii ka ahaado barnaamijkan kadis ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka wado dalka taasoo loogu talagalay kor u qaadista iyo isdhexgalka ardayda kala duwan ee gobolada dalka iyadoo laga soo bilaabay gobol taasina ku xigi doonto in ardaydu gobolka ay ka tirsan yihiin iyo gobolada kale ba isku gudbi karaan runtii wasaaradda waxbarashada iyadoo ka duuleysa kor u qaadista fahamka ardayda iyo in la joogteeyo oo la daba taagnaado wixii ay barteen inay ummadda u sheegi karaan in si publiga ay u doodi karaan tartanada noocan oo kale waxay dhiirigelinayaan cilmiga ay barteen inay wadaagaan oo ay ardaydu ku dhex tartamaan wasaaraddu iyadoo ka duuleysa daryeelidda iyo fahamka ardayda waxaa jirta waax dhan oo lagu talagalay daryeelka waxbarashada ama daryeelka oo inagala socotay agaasimo waaxeedka waaxda ayaana maree waxaan ku hambaliyeynayaa dadaalka ay wadaan waxaan ku hambaliyeynayaa safarka joogtada ah iyo warwarka ay u qabaan inay ardaydii daba taagnaadaan iyagoo kala dagaalamaya inay ilaawaan waxbarashada ay qaateen iyagoo kala dagaalamaya isla markaana daryeelaya sidii ardaydaasi ay u noqon lahaayeen arday bedqaba waxaynu ognahay in waddankeena ay ku soo kordheen arrimihii mukhaadaraadku kuwaasoo dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ay saameyn ku yeesheen dad badan oo arday ahana ay waxbarashadii ka tageen wasaaraddu doorkeeda qaadanaysa waxay awoodda saartay inay ka daba tagto ardaydii ay ka warhayso goob kasta oo joogaad iskuulada dawliga noqoto iyo haddii iskuulada private-ka noqoto wasaaraddu iyadoo ka duuleysa baahida qaranka uu qabo in ardayda wax la baro isla markaasna uu jideeyay dastuurka Somaliland jamhuuriyadda Somaliland in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin wax bartaan waxay wadaa barnaamijyo fara badan oo gobolada dalka ka wado waxay wadaa kor u qaadista cilmiga waxbarashada horumarinta waxbarashada iyadoo dhistay dhammaan isku dawayaasha gobolada iyo gudiyada horumarinta gobolada oo lagu dhiirigeliyay inay wax kasto baahidooda ah ay u soo gudbiyaan wasaaradda si looga qayb qaato xal loogu gaaro sidii ay waxbarashada muwaadiniinta ardayda ay u helayeen halka fariintu inaga soo dhiibay walaalkeen maamule waxaan diyaar u nahay wixii aanu ka qabanayno in maamul ahaan gobolka noo soo gudbiyaan anaguna waajibkayaan ka gudano barnaamijka kadis mar labaad baan hambalyeynaya soo dhaweynayaa ardayda waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan leeyahay guushu waxay ku jirtaa cilmiga aad barateen hore u sii wadaan maamulayaasha iskuuladana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ardayda gacanta ku hayaan ay baraan cilmiga wadaniyadda oo wadaniyadooda muwaadinimo ay sare ugu qaadaan iyagoo ka faa'iideysanaya marxaladaha ay haystaan ee waxbarasho nasiib fiican baad hesheen waxaad haysataan maamulayaal iyo arday iyo goobo ku habboon oo wax lagu baran karo barnaamijkuna waa inoo furan yahay aad iyo aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi